Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale imaan Salaaman Xasan diiriyay casharadeenii English online-ka ah, gaar ahaan qaybteenii B2-ga ahayd ee idinkaga imanaysa kulliyadda Dell Professional College ee ku taalla magaalada Hargeysa. Fadlan casharka like saar, share saar, commentigaagana ka bixi. Haddii aad YouTube-ka nagala socotana, subscribe ka saar, beelkana furaha iloobin si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta duruusta ka soo burqanaysa kulliyadda Dell Professional College. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ardayda jecel barashada English-ka iyo accounting-ka iyo computer-ka in kulliyadda Dell Professional College ay bishan qaadanaysa classes cusub. Sidoo kale waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda luuqadda bilowga ka ah in la siin doono bishan course cusub oo free ah oo soconaya muddo 4 bilood ah. Kaliya ardaygu wuxuu bixin doonaa $15 oo isdiiwaangelin ah haddii uu Ilaahay yiraahdo. Marka ka faa'iideysta course-ka. Okay. And functional English course B2. Maanta waxaan ka hadlaynaa improving, sida kor loogu qaado your English, English-kaaga. English-kaaga sida kor loogu qaado. Improving your English. English-kaaga sida kor loogu qaado. Midaan raba marka inaan idin ogeysiiyo, luuqadda laba hab ayaa loo bartaa. As a second language, luuqad labaad ahaan sida annagoo kale sidaynu u baranno, iyo as a first language in loo barto luuqad koowaad ahaan oo qofkii uu luuqaddan u dhashay. Luuqaddan umaynaan dhalan xagga naga dhig, as a second language aan u barannaa luuqaddan. Maxaana looga baahanyahay marka hore inaan xoogga saarno reading iyo writing. Reading iyo writing-ka markaad xoog saarto, maskaxdaadu wax badan ay qabanaysaa. Kadib ayuu imanayaa speaking-ka iyo listening-ka, inaad hadasho ama aad wax fahanto waxaan lagu hadlayo inaad fahanto. Ha isku dayin marka, iyadoo luuqaddan luuqad labaad ay kuu tahay inaad tiraahdo horaan ka hadlayaa, hadalkaagu mar walba wuu koobnaanayaa. Where do you live? What's your name? Waxaas unbaad ku ekaanaysaa, laakiin awood Ingiriisi ma yeelanaysid. Marka haddii aad second language u baranayso luuqaddan, waxaad u baahan tahay akhris badan iyo qoris badan. Kadibay waxa kale iman doonaan insha Allah hadduu Ilaahay raado. Why? And improving your English. Sideed English-kaagu horumarin kartaa? Dad badan ay weydiiyaan su'aashan oo yiraahda English-kaaga seen horumarin karaa? English-kaaga seen horumarin karnaa? Okay? Dad badan ayaa na weydiiya. Why? Waxaanu ka hadlaynaa marka sidee loo horumarin karaa luuqadda. Improving your English waa sida loo horumariyo English-ka. Okay. A lot of people, dad badan, are always, ayaa had iyo jeer, asking, waxay weydiiyaan su'aasha ah, how do I improve? Sidee baan kor ugu qaadaa my English, English-kayga? Waana su'aal idinka dhex guuxaysa. There are, haddaba waxaa jira, many possible answers, jawaabo badan oo suuragal ah, but laakiin here are, halkan waxaynu ku soo bandhigi doonaa few advices, talooyin aad u yar. Few advices, talooyin yar oo ilaa 3 talo ah ayaynu ku soo bandhigi doonaa. Way, marka koowaad, talada koowaad maxay tahay? Be responsible, mas'uul ka noqo for your own learning, waxa aad adigu baranayso. Qofku waxa rabaa waxa uu baranayo isaga inuu mas'uul ka yahay. Okay, oo aanu mas'uuliyadda cid kala saarin, oo aanu dhihin macallinkaa ka mas'uula waxaan baranayo, waalidkayga ka mas'uula, hebelaa ka mas'uula. No. Be responsible for your own learning. Waxa aad baranayso horta adigu mas'uul ka noqo. Sideed mas'uul uga noqonaysaa? Assure, xaqiiji, you have good teachers, inaad macallimiin fiican haysato, iska hubi. Reading materials, inaad haysato qalab wax laga akhristo. And everything else, iyo wax kaleeto oo to help you, kaa caawinay with your English, English-kaaga. Mujadda. Marka mas'uuliyadda ku saaran koo waxa waay, war macallin fiican ma haysataa? Labo, waxaad Ingiriiskan ka akhrisa ma haysataa? Saddex, maxay ahayd wax walba oo kaa caawin kara marka luuqaddaada Ingiriisiga ah inaad diyaarsato oo aad mas'uul ka noqoto oo aad iska fiiriso ayaa marka hore kugula talinayaa si aad luuqaddaada korka ugu qaado. Waay, maxaa kaloo ku jira marka? Nobody, cid kale oo mas'uul ka noqonaysa ma jirto, but you, laakiin adiga ayaa mas'uul ka noqonaya waxa aad baranayso. Make sure, xaqiiji, you are, inaad tahay adigu the one, midka, who is taking charge, qaadaya mas'uuliyadda of your own learning, waxa aad adigu baranayso. Marka halkaas talee ugu horreeya waxa weeyaan, be responsible for your own learning.
war marka hore mas'uul ka noqo waxa aad baranayso ingiriiska aad baranayso adigu mas'uul ka noqo seed uga noqonaysa diyaarso macallin fiican raadso waxyaabo aad wax ka akhrisan raadso wax walba oo ka caawinaya ingiriiska raadso intaas oo dhan waa mas'uuliyad adiga laga rabo inaad samayso talada labaad aynu u gudubnaa bal okay talada labaad waxay tahay immerse yourself naftaada ku hareereysi in English Englishka as much as possible inta ugu badan ee marka suuragalka ku ah luqadda Englishka ku hareere naftaada inta suuragalka ku ah maxay tahay arrinka if you are immersed haddaad isku hareereyso in English Englishka it is all around you dhammaan hareertaada ayuu yaalaa of course dabcan this isn't always tani ma aha mar walba possible mid suuragal ah but like you can do waxaad samayn kartaa some things waxyaabaha qaar to surround ku hareereynaya yourself naftaada in English Englishka from time to time laga soo bilaabo waqti ilaa waqti maxaa kamida such as sida listen inaad ku dhageysato to radio radioga in English English inaad ku dhageysato watch inaad ku daawato TV televisionka and movies iyo filimanta in English English inaad ku daawato speak inaad kula hadasho English Englishka to your friends saaxiibada inaad kula hadasho study inaad barato or travel ama aad u safarto to English speaking countries wadamada looga hadlo ingiriisiga marka sida aad ingiriiska isugu hareereyn karto waxa weeyaan idaacadda ku dhageyso telefishinada ku dhageyso saaxiibada kula hadal wax ku bara ama u safar wadamada looga hadla ingiriiska intaasi haddaanay kuu suuragelin waxa keliya ee ingiriiskaagu uu ku dhismi kara waxa weeyaan inaad macallin ka noqoto qofka luuqadda hadduu macallin ka noqdo hoostiisa ayay imanaysaa maxaa yeelay maalin walba waxbuu saxayaa waxbuu qorayaa gradually one by one ingiriiskiisi wuu sii kordhayaa waa waxyaabaha dadka afrika jooga inta badan ay luuqadooda ku dhisaan waxaa ka mid a teaching barista qof ayuu wax barayaa luuqaddii ingiriiska ayuu barayaa maalin walba cashar uu diyaarinayaa waxbuu diyaarinayaa ingiriiskiisuna kor ayuu u kici karaa laakiin intan siiba ingiriiskaaga kor waa loogu qaadi karaa inaad idaacadda ingiriis ku dhagaysato inaad telefishinada iyo filimaanta ingiriis ku fiirsato inaad saaxiibada ingiriisi kula hadasho inaad wax ku barato ama aad u safarto wadamada luuqadda ingiriishiga looga hadlo luuqaddaadu marka waxay qaadanaysaa inay gradually kor u kacdo waxaan filayaa in layla fahmay qaybahaas ama talooyinkaas laba talo ayaa ugu muhiimsan talooyin kale waynu soo bandhigi doonaa kow mas-uul ka noqo adiga waxa aad baranayso cidna ha ugu danaynin adiga mas-uul ka noqo waxa aad baranayso labo ingiriiska isku hareereysi seed isugu hareereysiinaysaa markaad wax dhagaysanaysa ingiriisi ka dhig markaad wax daawanaysa ingiriisi ka dhig markaad dadka la hadlaysa ingiriisi ka dhig isku day inaad wax ka barato wadamada luuqadda ingiriisiga looga hadlo iskuna day inaad dadka caddaanka ah la hadasho isku day inaad ingiriiska ku shaqayso muhiimadda aadka u weyneeya haddii aadan fursadaas aadan heli karin aad ingiriiskaaga ku dhisi kartana waxay tahay inaad macallin ka noqotood gudbiso maxaa yeele macallimada waxaanaad gudbinaysaay aday kugu soo noqonayaan ingiriishkaagana wuxuu samaynayaa improving talooyinka kale qaybaha dambe ayaynu ku qaadan doonaa waa macalin saleebaan xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu